awooda subaxle ilaahay marka dhammaantiin ilaahna soo wada hanuun insha allah ducadan waa loo baahan yahay ducadan muhiim waaye waxaa laga yaabaa ducadan hadda ana ay ducaynaysid adigana laba jibaarkeed inaa heshid aa laga yaabaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa idin salaam saxmaday markaas dunka ka joogtiin waxaan idin leeyahay waxaa intaa wanaagsan ahay horta maanta video intaanan bilaabin ama wuxuu sabsan intaa idin sheegay laakiin wuxuu sabsan mawduuca hoos aad kusoo aragteene laakiin intaanan bilaabin idaan go'sanaa video qofka fiirsanaayo intiis gudbin hal faatax hal maro hal faatax hal maro haa hal faatax hal maro macnaha faataxdan aa maruusid macnaheeda ma aha in kamaale oo maruusid ani waa ku jiraa wixii adiga ku dhiwaan ilaaha kaa leexiya iska mar haya maruusa ma akhrinuusa mise weli maya soomaalidaas ma akhriyaane meesha idin soo saaraa faataxda la akhriya ilaa saxankaas ii sameeya bis bismi illaahi raxmaani raxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaani arraxiim maaliki yowmi ddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaghduubi calayhim wala adaliin aamiin ahay waa la akhrisan aa umlaynaa kulli maadaam aad dhamayseen oo aad duceyseen ama duceynin kulli haddaad duceyseen xataa anna igu sii dara macnaha ilaa dartiis igu dara ducada sababto ee baryaan cays cays saa jiro ma la oga cays meeska imaali khandhama isagolowsa ma ogi marka hala soo duceya insha allah videoga mawduucis aa galna marka videoga mawduucis wax saabsan yahay commentigan aan hadda akhrinooyo aa saabsan yahay mawduucisa haa saas saabsan yahay commentaadi akhrina marka kamaalow qoftaadii boqoradda istaylka way toobad keentay adna baliis ilaah ulaabo iska daayasaha okay horta commentigaas markaan arkay mar waa yaabi mar waa fikiri qof haddii la dhaho waa tooba keeni qof diinta ka bax ama waxyaaba khaab daran samayn jiri aa laga yaabaa in la dhaho qofkan waa tooba keeni laakiin qof macnaha oo xoogaa dhallinyarnimo xiliyadeeda ku jiro oo wax samaynaayo haddii aas ka baxo ama si kale aas noqdo sikalaasna xataa maaha ama waxaas aas iska dhaafo waa tooba keeni xoogaa inay adag tahay umleynaa laba commenti waay kuleeyi commenti kale aan arka wax waasigana kamaal dadka toobada keenay ma ku jirtid miya oo cad macnaha dadka toobada keenay maaha yaa dadka heesaha iska dhaafa ma ku jirtid miya maaha dadka toobada keeni commentigan sida saxaysa waxaas ahaan jiri ama waxaas noqonaa kamaal dadka heesaha iska dhaafa ma kamidtihid miya okay reblay aa loosi gelay reblay waxaa ladhahay maxaa gaal miyaa markuu tooba keenaayo yes sax waaya ilan qofka markii diinta aas ka baxo allahaa waryaa saas aa samaynaysa khalad waayo tooba keen wax samey ah allah laakiin qof haddii dhallinyarnimo isku jiro ilaah soo hanuuniyo in alxamdulilah loo wadadan hadda aa ku sugan tahay wada fiican loo qurxiyo laakiin haddii la qofkan waa tooba keentay asaab isweydiinaya waxaas dhahaa maxaa markaa hore waxaa maa ku jirtay macnaha zabniya ahaan maa ku jirtay kulley videogan waxyaaba badan inaan kataa tabtan waa rabaa sidoo kale waxyaabaha aan kataa taabna wax kale ma aha horta qofta la ii sheegooyo oo lahay macnaha kamaal qoftan waa tooba keentay boqorada istaylka waay hadalkan tooba keenistana xoogaa waxaas dhihi karaa waxaa ka ficneed heesaha waa iska dhaartay in la dhaho horta ani ma arkin instagramkeeda instagram aan dhihine tiktokgeedana ma booqanin weli hadda aa rabaa tiktokgeeda inaan fiiriyo waa arkaa kuley tiktokgeedan aada idinkana intaa idin soo saraa macnaa waa is arkaynaa ahaya tiktok waa kanaa boqorada istaylka okay marka meesha waxay ka dhigan tahay videoyadii oo heesaha ay soo duubi jirtay dhan waa ka badan saartay maasha allah inaan u duceyna waayo aa ku faraxno aanan dhihin macnaa waa tooba keentay waa tooba keen aan dhihin sababto qofkan marka horeb gaalma ahayn aa marka horeb diinta maga baxeen keliya dhallinyarnimadii aas ku jiri aa ilaah ka hanuuniyey wadada toosan aas ilaah toosiyey dhammaanteen waa u baahannahay taas dhammaanteena haa waa u baahannahay sidoo kale video markas bilaabanahay faatax aa marteen dhammaanteena sidoo kale waxaa laga yaabaa aniga xitaa haddii fiirsanoosiin faataxdaas inay macnaa wax ay tarto dhallinyarnimadan aan ku jiro dhallinyarnimada markii dhaha fahmi kartiin heesaha aan ka wadaa heesaha inaas ilaah iga madoobeeyo waa laga yaabaa haa faataxdan aa imarteen iyo ducada ay isuka xisiseen ahay kulley ducada waa i duceysanaa umleynaa marka videoga aa fiirinaynaa waxaan ku iloobaa qofka kale oo adi asaagaaga oo wax wanaagsan iisoo qoraay kaasaana ani araacaa horan u socdaa waxaa kaloo jiro oo aan garab weyn isiiyey
أمر بكرب تاجن أنا في ملكيجة نادر في ملكيجة وح اسم أجين أنا مسمي تلاقول بأقادة إنه وح أحقف لورقة Okay, video kan YouTube ke asyala am video kan wahidati kaso daw YouTube ke subscribe iso dah thank you. Okay, an video horta markin hada arko ya. And wahay kal dis am leena arintan hada SMS fumilkeed hatta in ay garab taagnaayeen. Saas ma ya? Kulay saas am leena. Maasha Allah kulay arin fiican kasta dir samay fumilka khasab waa garab istaagayaan. Kulay sheekada haday ka wado oo macnaha heesana inay hawada ka saarto ama sheekada haday ka wado moogi. Video kan fiinina. Abiga ah nur ki ebe abiga ifi konka rabbi wa kurye lay qadar ka mashallah horta saasay qurux badan tahay ida anbiya dadka oo iri hatta nur ka soo baxay mashallah abiga gasi yidinta abiga kurme صلى الله عليه وسلم وعلي احمد يا حبيبي يا محمد صلى الله عليه وسلم عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك ما شاء الله ان qorax walaal ma shaala in kulli hadii fiidiyowada ay ka saartay heesaha macnaheedu markii dhalinyarnimada ay ku jirtay wal dhalinyar way laakin xaaladu waxa jirto dhalinyar inta badan 100% sagaashan soo wada maran xaaladu waxa waa xaaladan oo ku iida macnaheedu heesaha soo duway macnaheedu saa ognahay qofka markii dhalinyar yahay balwad asiyeesha dad xanoqdo in balwadti sigaarka jaadka iyo xashiishka wax walba noqdo ee balwad waxa jirto dadka heesaha ay waxas ku kacayaan laakin gabadhan kulli dhalinyarnimada waa iska cadeed aa umaleena dadka heesaha ku dhalinyarayna ahayd hadda mashaallah laakin halmid xashimidna wax kale ma gabadhan in video waxaan ka sameey diyuut aa umaleena heesaha waliba ay soo gelin jirti marka hadii iida heesaha iska saartay aniga diyuutkaas aan la sameey heesaha hadii igu jiraan khalada igu taay dambin way soo gaara markii saddex video amal aan umaleenahay oo diyuut aan la sameey hees inay tahay aan jeclahay haa hees inay tahay aan jeclahay mel hawatana hal xaborto hal xabo xiri okay video horta inaan saara way iska saara macnaha aan video gan iska saara sidan ahay aan video kale waa kan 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 kama waa kan kan iska saar asigana iska saar kan asigana ahay video kala inaas dhameeyaa oo inaas dhaaf videos ahay video kala jiro meelahan inaas jiro aan umaleena waa kana kan kanana iska saar asigana ahay saddex video hawada aan ku cunay video kan majiraan leena ee diyuut aan la sameeyay ahay majiro intaas waa marka kulli kan baas ila sigana kulli sahor idin ku sheeg waay qof walba dhalinyar ma soo mara qofkii ama waxa nasiib leh qofkii dhalinyarnimadaas ilaahay macnaha kale hayo sa ognahay anaga dhalinyar macnaha waxaan awood u leenahay inaan ku jirno anaga awood aan kaga baxayno ma lihin awoodas wax leh ilaahay marka dhamaantan ilaahayna soo wada hanuun insha Allah ducadan waa loo baahan yahay ducadan muhiim waa waxa laga yaabaa ducadan hadda ana ay duceynoosid adigana laba jibaarkeed inaad heshid laga yaabaa sidoo kale qof kasta ii ducay aniga niid aan u duceynaa bo kulli insha Allah hadal badan wax ma taraa mar walba xumaanta aan ka fogaano samaanta aan isfarno إن شاء الله وأنا كم سنتي مدام مخاكن على مستن مخاكن مخاك حاجة أنت أنكم حتينا بش بش يمر واقع إن شاء الله باي باي يا إمام الأنبياء دبك أو إذي